ugu dambayn Kawula waxa uu helay astaamo muujinaya meelahii qoyskiisa ka dhawaa. Waxaan u garanayaa deegaanka. Waa goobta ay ku dagaalameen halkani. Todobaadyo yar oo kor, Kawula wuxuu ahaa mid yar oo daciif ah, kaasoo naftiisa xataa aan badbaadin karayn, balse maanta waa wuxuu ogaystay waanu is badbaadin karaya. Waka waxa uu hadba geed fuulaba waxa uu soo waajahay haatan caqabadii ugu weyned ee ugu dambeysay. Waxaa jiray waqti loo baqayay Kawula, balse haatan loo baqimaayo oo isaga ayaa baxsanaya. Waxaa kala dhex fadhiisatay raxan libaxya isaga iyo qoyskiisii. Waxay kala dhex joogaan isaga iyo qoyskiisa, waana masiibo. Waa qoyskiisii. Waxa uu u baahan yahay Kawula inuu samro, isla mar ahaantaasina sugo libaaxyada. Naftiisa khatar ma gelin karaayo. Maskax furnaan Samir iyo waqtiyeen ayuu kaga bixi karaa Kawula. Kawula haatan waa mid xariifa. Thank you.
كامدة أن حد لهاين فرحادة يرهرين تقويسكو سيكستبها آهاتي كولا هاتن وحاو بوحين يا كالينتي ولالكي وحانو ليا يخفرد آدو بضن هو يدو وحيدا لايسا دالاكالي كوا سولو باهن يا كولا إنو النقضة معلين تبابرة يهرمود ووقت دلانيين دلو هاتن وحاني اباهيين دلوه برباري واشقا ادو ادك تاسو سوغي سردامان قويس كودن waxaa ku soo biiray lix yar yar kuwaas ay haatan u bilaabayso caqabadaha nolosha hadii ay badbaadaan bilaa hore noloshooda qoyska wuxuu haystaa fursad weyn taas oo ku tiri badnaan karo waa markii kowlo uu kori lahaa kuwa yar yar isla mar ahaantaasina uu bari lahaa wax badan ay ku badbaadi karaan noloshooda kolkii uu roobku daayay waxa soo noqotay noloshii waxaana dhalay xayawaano badan waxa sideedii ku soo noqotay nolosha waxaana isbedelay muuqaalkii guud ee halkani saxaraha Kalahari waxa ilaalinaya oo quudinaya oo ay dabagalayaan kowlo waxa uu barayaa wax kasta oo walaalkii baray waxay baranayaan deegaanka isagoo walaalkood si degan ula socda waa inuu kowla dareemo dhibaatada horta waxaan u tagayaa meel uu si fiican wax uga arko waa inuu badbaadiyaa midkan yar waa inuu naftiisa khatar geliyo waxa ugu horreeyay aabihii
waa dhamaat. Waxa uu noqday mid geesiya kaas oo qoyska loogu kalsooni badan yahay. Kawlo waxa uu noqday xubinta ugu muhiimsan ee qoyska dhexdiisa. Mid la rumaysan yahay. Ma aha meel si fudud lagu badbaadayo marka la yar yahay. Waxaana halkan ee saxaraha kale haro dheer kulaylka iyo rafaadka iyo waqtiyada abaaraha. Kowlana marxaladaasi waa uu ka soo gudbay. Waxa uu bartay waxa looga baahan yahay shuuq-shuuqa. Waxaanu hadda ka qayb qaadanayaa mas'uuliyadda qoyska. Waa inuu hagaa ka hortagaa isla marahaantaasina baraa jiilka cusub sida loo badbaado halkan saxaraha kale haray.